shil sababay dhaawac dhowr ruux ayaa ka dhacay duuladka galbeed ee magaalada Cerigaabo kadib markii isku dhaceen laba gaari oo mid ka mid ah uu ka mid ahaa gaadiidka soo dhaweynayay gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye iyo gaari kale oo iskaroba ah. Shilkan ayaa inta loog yahay waxaa ku dhaawacmay afar qof oo saarnaa gaariga ka midka ahaa kuwa soo dhaweynayay mas-uuliyiinta kulmiye, waxaana dhaawacyadii ka dhashay shilkaasi loola cararay cisbitaalada gaarka loo leeyahay ee ku yaalla magaalada Cerigaabo. Waxaana xusid mudan in gawaadhidan uu soo gaadhay khasaare burbura ah, walowse aanay wax saa u sii weyni ka muuqan gaadhiga iskaroogada ah. Siciid Muuse Faarax, Siciid Qurbaawi, Telefishinka Badcast TV, magaalada Cerigaabo.